محو يهي قرشها أوكو أقوان صنعيو ودن كمريكان كو سومالي لان قرشيسي آن لوغو تلقلين أفافي أوكو لولينا أيو حسبيك جنوريك أي ودن كمريكان كاسي أوكو كشرحي يهي مدحوينيه هوري ودن كاسي دونال ترام أيا وحالاقو أركي قرشي الواوين ودحمري دونا سومالي لان إيا مريكان كبغولك عشي أوكو الرئيسة مركلا دورت حسبيكاسي مشروع عن لباكولي يشاني يلاباتان حسبيك جنوريك أوكو لولينا أيو أي صودياريين حلق براع iyo taageerayaasha xisbigaasi ayaa si aan ku tala galahayn u baahay ilaaqaadka waddanka Mareykanka iyo Soomaaliland ayaa is soo taraayay sanadihii ugu dambeeyay iyadoo hargeysiina ay sameeyneysay kor u kac diblomaasiyadeed oo dhinaca arrimaha dibadda waxana daah qaaday iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasii booqasho ku tagay si ballaaran loogu soo dhaweeyay iyadoo ay qorsheyaal soo kala saxeexdeen waddanka Mareykanka iyo Soomaaliland waxaan ku ka ahaa fariisin military oo ay Washington ka hesho magaalada Berbera ee Marinbiyoodka muhiimka ah ku taala iyo Somaliland inay ula macaamilaan si ka madax banaan Soomaaliya labada qorshe oo ay si weyn isku lacafkarteen Somaliland iyo Mareykan ayaa fulintoodii lagu gudujiray hase yeeshee qorshaha uu leeyahay xisbiga jamhuuriga oo uu ka sharaxay yahay madaxweynihii hore ee waddankaasi Donald Trump ayaa noqonaya mid si weyn loogu diirsado marka loo eego 33 sanadood oo ay Soomaaliland doonaysay aqoonsi caalami ah qaarada Afrika oo ay kaga taalo meel istaraatiiji ah oo haatan quwadaha caalamku ay isku haystaan hadaba sidee ayuu Taram u aqoonsanayaa Soomaaliland rajada uu ku soo bixi karaa si intay leeg tahay marka la joogo gudaha waddanka Mareykanka marka loo eego ololaha ay haatan qabaan iyo rajada ay sugayaan 2025 inay shacabka Mareykanka codkooda ku siiyaan ayaa si weyn waxay u saadaalinayaan xeel dheereyaasha siyaasadda waddanka Mareykanka u dhun daloola in uu ku guuleysan karo madaxtinimada mar kale musharaxa xisbiga jamhuuriga oo horena u soo noqday madaxweyne hore Donald Trump siyaasiga kan ayaa aragtiyihiisa qallafsanaa ee uu kula macaamil jiray Afrikaanka iyo dunida muslimka wax badan iska bedeleen sida xeel dheereyaashu ay saadaalinayaan iyadoo uu ay aragtinimo badan ka helay sanadihii uu xilka hayay iyo intii uu dibad joog ahaa haatana uu ka bedelay siyaasadiisa wax badan uu kula macaamilayo caalamka iyo sidoo kale tan uu ku dhaqaayo waddanka Mareykanka ee uu musharax u yahay waxa uu leeyahay taageerayaal tiradoodu badan tahay kuwaasi uu is soo tarayay sanadihii ugu dambeeyay waxaana si weyn loo saadaalinayaa inuu ku guuleysan doono doorashada fudud ee nagu soo haysa 2025 qorshihiisa mustaqbalka uu Mareykanka ku hoggaaminayo ayaana qayb ka mid ah waxa uu ku soo daray Soomaaliland oo uu si rasmi ah u aqoonsanayo taasi oo uu horgeynayo qadiyadeeda xarunta qaramada midoobay isagoo ku dadaalaya inay halkaasii kursi ku yeelato calanka tawxiidka liina uu ka babado qurumaha isu tagay xafiiskooda taasi oo ay Soomaaliland 33 sanadood u soo xusul duubaysay rajooyinka iska soo daba dhacaya ee dhinaca ictiraafka Soomaaliland ayaana waxa ay muujinayaan waddan cusub oo ku soo biiray Afrika iyo adduunka oo dhan inay si degdeg ah u noqonayso marka loo eego rajada laga qabo ku dhawaaqista aqoonsiga Itoobiya iyo wadamada xulufadeeda warkan cusub ee haatan waddanka Mareykanka ka soo kordhay oo isaguna rajada kor u sii qaadaya iyo dadaalada nasashada lahayn ee ay wadaan diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee Soomaaliland xubno tiradoodu badan tahay oo ka tirsan aqalka Kongareeska ee Mareykanka ayaa u ololeeya madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii ay u heli lahayd hadafkeeda iyagoo door weyn ka qaadanaya danaha ay isweydaarsanayaan Washington iyo Hargeysa dokumentigan la helay ee xisbiga jamhuurigu uu ku ololeynayo ayaa qorshe weyn oo Soomaaliland dhinaca aqoonsiga ka taageeraya uu ku dhex jiray waxaana uu ballan qaaday madaxweyne Donald Trump inuu fulin doono 100 casho ee ugu horeysa xukuumadiisa Soomaaliland waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ah oo la gaaray.